سند گردن کوبی لباتن دیکسو ورایتی مارکیل اون که ایده بدن لوت اگه ایدم دا گرن که اسومالی لان. های سند کمر کو اکنی سگال بغلی آفری سگاشن که آیا لغو غبتی کلیه دا تو برک ایدم دا ایدر روینه. مدحونه چه موریه دا سومالی لان مدن احمد محمد سیلان آیا مارکی اوسو گاری حرون تا کلیه دا تو برک ایدم دا گرن که ایدر روینه و حوصل شرف فقطی. عطب کتر سن ایدم دا گرن که اسومالی لان. سلام مدحونه كوسادم مدرة مدح وين وحصلت هذا وديارة عطوبيا كترسن عيدك هكذا كتشمدوري ده سومالي لان وكم سود وين هي مناسبة دا كوبي اللي بتنجورة ده أساس كعيدك هكذا كتشمدوري ده سومالي لان مدرة مدح وين كسود وو intaas kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegay sanad guuradii 2020 ee aasaaska ciidamada qaranka dufcadii labaad ee ka qalinjabisay kulliyadda tababarka ciidamada ee darar weyne iyo mashruuca kala duwan oo horumarineed oo laga yaglay kulliyadda tababarka ciidamada ee darar weyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilan oo hadal qiimo leh ka jeediyay madashaasi ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland گرهن عیدم داد قرن که سندگرود دوکوی لبات نده. باهتا آمالتی اساس کعید قرن که وحنا هم بالیو یه بگذین کار اود دریا عید قرن که اساس کوده یه عروتو دو ملک سوی چوگان آنیگو گوده هم با عیدم داد کل دو نقلب کسیده هم بالیو اود دریا وحصیل آخره هم بالیه نیا دمان شعب وینها سومالن. كلية دبدبة. إذا بروح الكبديهين، إذا بروح الكبديهين، تيرك القارك وكنت هاجي هاي، عدود دبل شذا دكسنا يسو، أي كوسة حطه، وحنا على مدى أستانو يهين دولة دمرة، يا كلا دبيت دبل شذا أي كنت هام يسو. إذا بدو والدفاع قارنكا. والدلشيرياش أودب شرا ونضيع ما إلى التدرت كولا يدل كولا وأنا سلكا يدل كأقو أدق إذا بدقلي دا إلو كبرنا لولنا مدن أحمد سيلان مدحوينها سومالا وحاو الشيغين حكومة ديسو أي مركز تا كرو غادة سيطانية انتي أي تلادة دلك هو قامين سميسان يدع إذا مدى غرانكا أنا قو كدوريا مهمد أي إذا مدو عدود إذا مدو تلك نوكو فرديان اسلام مرکان درسن طرفو دکارهات و حتی عبیه دادال گلی نی کروقاد تیرادینا تیادینا ساندینا یه مورال کینا و تکانتای این صد حشر مشهر اما گونه لیدی کردیو انتی حکومت د تلاد دلکنی جایی آن هیی آنیگو اکسون این تعداد لسیمی ولی آن دوولن دروفی این کارهاند و حالیم در این سینه این ادوش غیر انسان دلکینه و گونه دور قارتان دایره تبدیل که محیطی و حدسو دیار گرودن این ادیگی نو در انسان دلکونه و حقوق قلب این ادوش دیبتو و حدکو رئیسان این انسانات کستا سنت کستا کروقادو میزاند ایدم دام و مرایسا تدبای یکنتن میلیون و یو اس دلاره تا سو ایم کرو دافتی قبیل هم به میزاند قرن که علاوه کنی توان کی این دلک کرو ورگی و های تدبای آفریت آفریت آفرتی تدبای میلیون یو اس دلار حالا که آن وحقف کستا کار که قرن کرا اهمیت دارن سیر نی
ciidamada qalabka sida mudane axmed silaye madaxweynaha soomaaliland waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada waxaan idin farayaa inaad mar walba ilaalisaan disiplinka ciidanka oo waxa aad kaga duwantihiin dadka shicibka aad iyo aad ayaan ku sii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee soomaaliland mudane axmed haaji cali cadami ayaa isaguna waxa uu yidhi waxa runtii wax aad loogu faano ah ilaahayna loogu mahadnaqo inaan ciidamada qaranka soomaaliland imtixaano adag bay soo mareen imtixaanada adag ay soo mareen oo difaaca qaranka ah inay guulo ka keeneen taariikhiya oo aan la halmaami karin taliyaha ciidamada qaranka ee soomaaliland sareeya gaas ismaaciil shaqale ayaa isaguna waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee ciidamada qaranka ee soomaaliland iyo weliba horumarka ay sameeyeen mudane madaxweyne horumarka aan sheegay iyo ka kale aan sheeginba waxay ku timid hoggaamintaada fiican taakulada aad mar walba nala daba taagan tahay higsiga qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu higsanayo kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ee gaashaan ayaa madasha xafladda ku soo bandhigay masraxiyad faneed ka hadlaysa sida ciidamada qaranka ee soomaaliland ay hadh iyo habeen heeganka ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qaranimada ee soomaaliland gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa kulliyadda tababarka ciidamada qaranka ee darweyne gaar ahaana kuwii ugu sarreeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed siilaanye isagoo maanka ku haya islamarkaana dareensan kaalinta muhiimka ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliland ay kaga jiraan difaacidda iyo ilaalinta amniga ee qaranka soomaaliland ayaa waxa uu soo kormeeray kulliyadda tababarka ciidamada qaranka ee darweyne habka iyo hannaanka loo dhisay waxaana uu xadhiga ka jiray dhismayaal ballaaran oo lagu soo kordhiyey kaasoo loogu tala galay inay u hoydaan saraakiisha macalimiinta iyo ciidamada kala duwan axmed zaki daahir xasan iyo cabdilaahi cali suudi telefishinka qaranka soomaaliland kulliyadda tababarka ciidamada qaranka ee soomaaliland ee darweyne